dhalinyaro kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo si jiraad ku qabtay hotel ambassador ayaa waxa ay taageero muujiyeen xisbiga mucaaradka wadan iyagoo ku hambalyeeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro aan musharax madaxweyne xisbigaasi go'aanka geesinimada lahaa uu ka qaatay khilaafii ka dhex taagnaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo heshiisiyay iyagoo ka hadlaya ayaa waxa ay yiraahdeen kulanka waxaan isku nimanagoo ah aqoonyahanada koonfurta Hargeysa inaan halkan ku muujino taageerada ballaaran ee uu qabno xisbiga mucaaradka ee wadani ee guushiisu muuqato sidoo kale inaan halkan kaga hambalyeyno musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha xisbiga roolkii diblomaasiyadeed ee uu ka qaatay xalinta khilaafkii golaha wakiilada ee Soomaaliland oo intii loo ogyahay ay iyaguna qoloyinka kulmiyeen ay hurinayeen sidii aanu khilaafkaasi loo damiyeen siyaasiga meen baawarka guud ahaan Soomaaliland marka laga meen baawarka cid wax bedeshay waxna doorato waa dhalinyarta marka laga sii togo degan ahaan marka loo eego meen baawarka cid siyaasiga abuurta waxa weeye waa dhalinyarada anaguna waxaan diyaar u nahay markasta siyaasiga taladeeda qaata siyaasiga og dadkiisa siyaasiga ku socda hanashada iyo hadafkii umadiisu doorteen kaasaan inta badan anaguna garbihiisa nahay siyaasiga ka soo horjeestana waxaan u taaganahay inaannu halkii aan ka soo qaadnaan dhigno xididadana u siibno gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo arintii aan ku hambalyeynayo arintii geesinimada lahayd ee uu ku dhameeyay khilaafkii ka dhex haloosnaa golaha shir gudoonka golaha oo runtii ay u muuqatay inuu dhameeyay si odaytinimo dal jacayl iyo dad jacayl ku jiro oo aad ka dareemi karto sidii ay hawshu u dhamaatay waxaan ognahay inay ku yartahay inta badan dowladaha Afrika ama caalamkaba musharax mucaarid oo dhameeya arrimaha noocaas oo kala iyadoo ay joogto xukuumadii iyo xisbigaynu talada u dhiiban halkan isku nimid inaannu ka hadalno taageerada miisaanka leh aanu runtii u hayno xisbiga wadani deegaanada runtii waxay taageero buuxda u hayn jireen xisbiga kulmiye laakiin waqtigan hadda la joogo way kala dhaqaaqeen taana waxaa sabab u ah 7 sano ee xukuumadaasi xisbiga talada dalka haysay hal rigbiyood ama hal wado oo ay maanta u sameeyeen deegaanadan haba yaraatay ma jireen horta halkan waxaan ambalyo uga dirayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow ee muddada yar naga arsantay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaan ku ambalyeynayaa hawshii baarlamaanka u dhameeyay sida wanaagsan u dhameeyay ee xukuumaddu dhameyn kar weyday horta taa waan ku ambalyeynayaa waxaan kaloo anagoo ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka beesha ee beelaha koonfurta Hargeysa gobolka Hawd Maroodi Jeex Daad Mareed Saaxil inaanu taageersanahay aan taageero buuxda u hayno xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga wadani in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi hadafkii aanu ku wada soconay waa fuliyay shirweynihii xisbiga Oktoobar la qabtay ee halkan ambassador ka dhacay ayaana la fuliyay Cabdiqaadirna waxaa loogu doortay gudoomiyaha ku meelgaarka xisbiga wadani markuu xidho 54 ciise madaxweyne noqdo waxaan maqlay dad leh gudoomiyuhu wuxuu ka leexday hadafkii aanu ku wada soconay waxa laali wuxuu gudoomiyuhu ka leexday ma jiro waxa weey ninkii doonayo waxa weeyaan in aan halgameyne marka ay xaaladu kululaatay iska cararaya waxa laali wuxuu anaga nagu kordhinayaa ma jiro marka aad iyo aad baan hortay talabaad waxaan doonayaa inaan gudoomiyaha ku hambalyeeyo khilaafkii in golaha wakiilada oo si diblomaasiyada oo xeel dheer u xaliyay gudoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaanay taasi muujinaysaa markuu madaxweyne noqdo suu tanaasulka iyo isku wadka iyo in waddanka mustaqbalkiisa ay isoo ka taliyo Xamse Jaamac Hussein Wowo Star TV Hargeysa.